sheekh rusheeye oo ka mid ah culimada dadka dayuba ayaa laga joojiyay howlihii gaalkacyo ka bilaabi lahaa. Warqad ka soo baxday maamulka gobolka Mudug ee Puntland ayaa lagu yiri sheekh rusheeye waa inuu joojiyaa howlaha rusheynta ee uu doonayo inuu gaalkacyo ka fuliyo uusan bilaabi karin inta laga xaqiijinayo ujeedka dhabta ah ee hawshaasi iyo dadweynaha uu qabanayo. Xilli magaalada gaalkacyo ee gobolka Mudug uu soo gaaray sheekh cabdulxaq rusheeye iyo gaadiidkii soomaalinimada ee shalay toole warqad kasoo baxday dowlad goboleedka Puntland gaar ahaan maamulka gobolka Mudug xafiiska gudoomiyaha ayaa waxay u dhigneed ku socota sheekh rusheeye ku socota taliyaha qaybta booliska Mudug ujeedo joojinta howlaha rusheynta. Waxaa lagu wargelinayaa sheekh rusheeye inuu joojiyo howlaha rusheynta ee uu doonayo inuu gaalkacyo ka fuliyo uusan bilaabi karin inta la xaqiijinayo ujeedada dhabta ah ee hawshaasi uu dadweynaha u qabanayo. Taliyaha qaybta booliska Mudug waxaa la farayaa inuu sheekh rusheeye ka joojiyo hawshaasi rusheynta, wax shaqahana uusan gobolka ka bilaabi karin inta barnaamijkaasi laga hagaajinayo isla markaasina la iskaga imanayo fulin wacan. Warqadani waxaa ku sii saxeexnaa gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdi Nadiif Muuse Noor, Xamse Talxa, telefishinka madaxa banaan Star TV.